meel kastuu joogo waxaynu ugu baaqaynaa inuu kaartiisa soo dhaweysto xilliga doorashada soo dhawaatay insha Allah biidni Ilaahay kariim inuu gacantiisa waxa uu tabayo biyihii ayaa laga cunqabateeyey oo dowladdu xuquuqdii dadkaas halka deganaaya biyaha ay lahaayeen way ku tumatay sharci ahaan iyadoo aan sharci ahayn rabshadaha ka sameeyeen baa kamid ah dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel runtii muhiim ah markaynu eegno waxyaabaha dhacaya markaynu eegno dantii guud ee qaranka maxamed cali maxamuud ilkacas oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee wadani oo telefishinka c b a kula hadlay magaalada gebley ayaa shacabka somaaliland u soo jeediyey inay taageeraan isbeddel doonka isla markaasina ay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee wadani si looga baxo kala qaybsanaanta iyo dhibaatooyinka xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga kulmiye ay ka geysatay dalka sida uu hadalka u dhigay maanta waxaynu ku sugannahay gobolkii gebley inagoo markii hore u nimidnay xafladda soo dhaweynta murashaxa madaxweyne waxa kaloo iyaduna aanu baryahanba ku jirnay safarka sharaxa madaxweynaha qaybo ka mid ah waxaanu kusoo marnay shalay oo u dambeysa aanu joognay degmada faraweyne waxaanu hore usoo marnay degmooyinka daarasalaam carabsiyo waxyaabaaan kusoo aragnay waxaa ka mid ah runtii dadka inay dowladnimada nidaamka dowladnimo ayaa kulmiye muddada toddobadiisana u dambeeyey dalka ka talinayay inuu runtii dhibaatooyin waaweyn soo gaadhsiiyey tusaale ahaan meelahaanu maraynay waxaa ka mid ah degmada daarasalaam oo kale masalan imika tusaale ahaan dadku waa beeraley biyihii ayaa laga cunqabateeyey oo dowladdu xuquuqdii dadkaas halka deganaaya biyaha ay lahaayeen way ku tumatay sharci ahaan iyadoo aan sharci ahayn ayay si xooga oo jujuuba oo awood dowladnimo loo adeegsanayo dadka xuquuqdoodii waa lagu dayacay waxaa ka mid a dadkii aanu sabintaan safarkan aan ku jirnay kulamadii iyo dadkii aanu aragnay waxaa ka mid ah tusaale ahaan dadkii markii biyihii tusaale ahaan daarasalaam oo kale laga xidhay waxay miciin moodeen inay buuraha iyo macdanta iyo waxaa iska urursadaan dowladdu halkaana way kaga daba timiday oo waxa weeye buurihii iyo dhulkiina askar iyo ciidan baa runtii la wareegay waxaanu soo marnay tusaale ahaan faraweyne oo kale iyadana dhibaatooyinka wadada wadala-aanta haysatay baa ka mid a rabshadaha ka sameynayeen baa ka mid a dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel runtii muhiim ah markaynu eegno waxyaabaha dhacaya markaynu eegno dantii guud ee qaranka markaynu eegno amnigeena iyo kala dambeynta maanta siday tahay markaynu eegno kala qaybinta dalka iyo dadkan uu ka wado xukuumadda kulmiye markaynu eegno dhaqaale burburka dalkan ka taagan marka la eego kala qaybinta dadkan iyo dalka walaalaha ahaa loo samaynayo waxaasoo dhan marka laysku wada geeyo dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel lagaga xoreynayo xukuumadda tacadiyada kala duwan dadkan iyo dalkan ku haysa dadku wuxuu u baahan yihiin isbeddel lagu taageerayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel somaaliland dib loogu midaynayo dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaqaalihii somaaliland kor loogu qaadayo waxaynu dadka jamhuuriyadda somaaliland meel kastuu ay joogaan qof kasta iyo muwaadin kasta meel kastuu joogo waxaynu ugu baaqaynaa inuu kaartiisa soo dhaweysto xilliga doorashada soo dhawaatay insha allah biidni ilaahi kariim inuu gacantiisa waxa uu tabayo dhibaatooyinka aynu soo sheegnay ay ugu horeeyaan inuu gacantiisa wax kaga qabto muwaadin kasta waxaan leenahay maanta waa maalintaadii muwaadin fadlan maanta waa maalintaadii gacantaada ku taageer isbeddelka insha allah biidni ilahi kariim maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121